wararka kale daawadayaalana idin haynana waxa kamida Wuxuu ballanay oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta kormeerkiisii waxbarasho ee uu ku maray gobollada iyo degmooyinka dalka ku soo gaaray degmada Sheekh halkaas oo si diirran loogu soo dhaweeyay waxa wasiirka safarkiisan ku weheliyay wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Ahmed Nuur Faahi qaar ka mid ah agaasimada waaxyada wasaaradda maamulka heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda waxbarashada ugu horreen waxa uu wasiirku kormeerkiisan ku tagay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee degmada Sheekh halkaas oo warbixin kaga dhageystay maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh een ardayda tiradeedu waa 447 weeyaan 200 waxa weeyo 9 fasal weeyaan waxa habla 209 265 soo hadhna waxay noqonayaan wiilal hay'ada soo saaray markaa ka qayb qaatay oo $2 million bay geliyeen oo iskuulkan oo dhagax xun yaalo ayay ka soo saaray waxaas markaas soo toosay shuruuc ku saabornay labada kun iyo labadii markaa dib loo furay waxa ka baxay imika ilaa 10 group baa ka baxay gashakadiisu kuguma yara oo dowladda socota xaflad dowladda dambeysay imikadii ka baxay waxaa sidoo kale iyaguna halka hadalo kala duwan ka soo jeediyay wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Ahmed Nuur Faahiye agaasimaha guud ee dugsiyada hoose dhexe Raxma Ibrahim Aamin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ujeedada ugu weyn ee halkan loo maraya waa haddii aan ogeysiyo dadka si specific aan ugu sheego waxa ugu weyn ee wasaaraddii oo guureysa macal hay'adaha ay halkan u maraysa waxa weeye een waa waxa weeye kormeerkayagii iyo kuurgelistii waxbarashada ee ahayd annualka ama sanadeedka 6 biloodba mar loo bixi jiray wasaaraddu bixi jirtay la soo kormeer jiray iskuulada dalka arrinkanina waa dalka oo dhan waa min ilaa iyo muxuu ahaa law yacdo ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yiraahdo baran meesha la yiraahdo dalka oo dhan buu kormeerkani ku socdaa wasiirku wuu cusub yahay wuxuu doonayaa in wixii la qabtay muxuu ahaa 5 sanadood ama 6 sanadood ee uu jirtay xukuumaddani wixii la qabtay oo macallimiintii haddii iyagoo jooga la leeyahay kombyuutarkii ha bartaan macluumaadkiina ha kala baxaan internetka oo wixii hadbadda adduunka halku socdo ha la jaanqaadaan oo waxaynu soo dhaweynayno hadduu markaa successful noqdo waxaan rajaynaynaa inuu waddanka dhan ay ku fidiyaan haddii ilaahay idhaahdo waanaynu soo dhaweynaynaa safarka wasiirkan ayaa waxa uu ujeedkiisu noqonayaa xoogagal noqoshada horumarka waxbarasho iyo tayada macallimiinta iyo sidoo kale baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman dugsiyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka safarka wasiirkan ayaa waxa uu noqonayaa safarkiisii u horreeyay oo ku yimaada degmada Sheekh intii xilka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aanu dee kormeerkii inspection-kiina ay waxaan ku soo beegi lahayn waqtiga iskuuladu furan yihiin laakiin imiku aan eegi doono waxaan eegaynaa waxa weeyaan bal shaqadii ay hay'aduhu inoo qabteen cilmi khaasatan mashruuca la ilaala horumarinta cilmiga qaybtiisii koowaad qaybtii labaadna dhowaan baa la geli doonaa qayb saddexaad iyo afraadna waan rajaynaynaa waa inagala fiidan waxaa inaga rabaa inaynu diyaarino report ah bal wixii mashruucaasi uu taray ee waa ka bedelay waxbarashadeenna xagga tayada xagga magaraasahay ballaarinta xagga magaraasahay ardayda iyo qalabkeeda xagga maaragtay nooc walba oo la xidhiidha waxbarashada fasalaadan ismaaciil telefishinka qaranka Soomaaliland degmada Sheekh gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliland cumar yuusuf buux ayaa wareysi kooban oo uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliland kaga waramay sababta keentay isbeddelka ku yimid sarifka lacagaha gudoomiyaha oo arrinkaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxa hadaladiisa ka mid ahaa waxaa dhacay haddii aad raacdid for example aad eegtid ascaarta kale ama cuntooyinka ha noqoto ama waxa dibadda laga sheegaya ha noqoto
waxay noogu qiimeysan yihiin ganacsatadeenu ku qiimeeyaan dollar. Waxaan isbedelay waxa weeye qiimihii shilinka ayaa hoos u dhacay markaad mujtamaca ama bulshada intii uu ahaa dakhligoogu Somaliland shilin ku heli jiray oo shaqaaluhu yahay oo shaqaaluhu badan ama ciidamaha ahaado ama shaqaalaha dowladda kale ahaadee gebigooguba ay shilin ku soo geli jiray dakhligoogu ayaa qiimo dhac ku yimid shilinkii oo intii awal ay ku iibsanayeen in ka badan oo shilina ay noqotay in asxaabtii ay wixii ay ku soo gadanayeen ay tagto. Marka halka guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu bisha weynta kula dardaarmay dardaarankan waxaanu yidhi labadan baan in dadku ay ku xidhmaan baa loo baahan yahay oo lacagtii la dhigto. Lacagtan guryaha lagu haystaa dhaqaalihii wax weyn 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 lug bay jiidaysaa. Lacagtaasaa geli lahayd dadka la siin lahaa oo investment lagu samayn lahaa lagu maalgelin lahaa oo wax soo saarka kordhin lahayd oo shaqo la'aanta wax ka qaban lahayd wax ka tali lahayd oo koboc dhaqaale samayn lahayd. Laba baan baan furo loo imika saddex sare ku dhow intay lahayd. Laba baan baan furo loo imika saddex sare ku dhow inta ay furaayeen. Haddana wax sidaasoo isbedelo weyn oo muuqdaa ma jiro. Dadka waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo shacabka u sheegayaa inay labada bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Eelaaf Weyn ayaa soo dhaweeyay hoos u dhaca doolarka iyo kor u kaca shilinka Somaliland. Faahfaahinta warbixintani waxay noo geeyay wariyaheena Cabdiraxmaan Saciid. Bulshada ku dhaqan magaalada Eelaaf Weyn ee gobolka Sanaan qaybaheeda kala duwan ayaa aad u soo dhaweysay talaabadii ay xukuumadu ka qaaday hoos u dhaca doolarka ay ku sameysay, sidoo kalena kor loogu soo qaaday shilinka Somaliland oo isagu hoos u dhacay. Talaabadaasi dadweynuhu waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye iyo xukuumaddiisu sida wanaagsan ee isaga xil saareen, waxaana ay shacabku mar labaad iyo mar saddexaadba ay ka codsadeen ganacsatada dalka guud ahaantiis iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan iyo gobollada dalka ah in ay qiimaha maceeshada iyo sidoo kale sixirka maacuunta ay iibsanayaan danyarto ay qiimahaasi hoos uga dhigaan. Waxayna hadalladeedii ka mid ahaa sida tani: haddaanu nahay shaqaalaha farsamada gacanta ee degmada Eelaaf Weyn, annagu qiimo dhaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland doolarku hoos u dhigay oonu la haysanaa. Talaabada waanu soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qiimaha sarfka hoos u dhigay. Waxaan u arkaa amuurtaas amuur aad iyo aad looga faa'iidaystay oo madaxweynuhuna si wanaagsan uga jawaabay, dadkiina si toosa u qaatay oo aad iyo aad baa mar la wada markuu hadalku ka soo baxay dadkii oo dhan daafta taabtay oo loox gaadhsiiyey waa laga faa'iidaystay waa laga helay. Qiimo jabinta ku samaysay doolarka iyo baraiskan doolarka daafta loo dhigay iyo badeecada hoos u dhacday aad iyo aad baan u soo dhaweynaa xukuumadda go'aanka ay gaadhay doolarka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ganacsatadana in iyaguna ay danyarta u daneeyaan oo ay reer qiimaha wax ka dhimaan oo la janqaadaan doolarka si dadka danyartayna ay dunida gaarka ay ugu fusho. Ganacsatada waxaan ugu baaq lahaa in ay amarka ay xukuumadda u soo jeedisay ay qaataan waafaqaan, laakiin waxaan bulshada u soo jeedinaynaa ganacsatada inay iyaguna qiimaha raashinka iyo isku fadhiisiyaan doolarku aanay noqonin dhigmeerato si ay wixii isu noqdaan wax iskaafiya oo aanay noqonin aanay cid qurig aanay saamayn ku yeelanin qiimo dhimista doolarka oo keliya, laakiin ay wixii laysla uu kumbarad gareeyo oo u noqdo wax dee si siman ay wixii isula socdaan oo aan qolana dee riqiisan qolana aanay soo bixinin. Marka wax fiican qolada ganacsatada ahayna inay hoos u dhigaan raashinkii iyo ganacsigii wixii ay iibinayeen wax kastaba cid kastaba ahaadee, taas ayaana fiican oo looga baahan yahay si wixoodina xalaal ugu noqdaan. Intii kale waxay noqonayaan xaaraan oo riba halkaas u gelaysa. Aanu soo dhaweynayna waayo doolarka deenigu ma lihin, waa lacag qalaad. Innagu lacagtan waa laanta, iyadaana la rabaa in dadku ay isticmaalaan oo dhinac kastaba dee laga tixgeliyo oo la qaato. Colaadina nooma keenin oo waajib bay tagaan. Waa dad soo shaqo tegay oo dukaanley ah oo ganacsataa oo haddaanu in yaroo yaayaa la fadhiisan jireen aanu kacanay
وحو الدولار كي بقول أنا كوب صرف يلا كاري بيورانا يا ما أرجنو العقد اللي أنت وين أقوق عليه يا وحلا لو في دولار أنا واجد بقول يا دبقة يلا كجدسة هن على كقبته ودولة ده هن على قبته ووحوي يا هن على كرره أنا بسيط أسام دوننا مس عشور بانو بحنا وحيانا هلا فائدة ذلك يجانو حقوق بنا أيه ذلك ما دسينا ويرى هذا العقد يا دواجد بانو كل دسينا كل دسمينه الفائدة عن هك هكه له واجد بان قرية كذا دسناينا ورورك كل دسناينا عبد الرحمن إسماعيل سعيد تي في قرن كسمال الآن ألفوين انتا سيدا وضيال وحاينا وقودان هو روحي دالك قده سيد بدي سبانو دين كهيني انتا انا كوكول من وركن ورك حيقا هدي الله اوو دلو قلادو انا قايا انتي قلقيم قادتي تمنتي يديار انتا وركبا وحاني دي كغتي قلنا في امان الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.